الدفاع. horta guuleed difaac waa garyaqaan inta badan si xamaadaysan oo mucaaribaysan u hadla, waxaad aragtay isagoo booliiska dhaliilaya, isagoo waxyaabo fara badan oo uu leeyahay waan taageeray. runtii waa nin aqoonyahana, waa nin dhalinyaraa, waa nin reer Somalilana, laakiin waxyaabo fara badan ayaa ka qaldan. kuwa la noo soo dhex raacayaana waa guuleed difaac iyo dadka la mida. tusaalayaal baan idin siinayaa. guuleed difaac wuxuu kala garan lahay telefishinkii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, idaacaddii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxtooyadii qaranka, ciidankii qaranka, booliiskii qaranka, asluubtii qaranka, wadooyinkii qaranku lahaa, iskuulladii qaranku lahaa, waxyaaba waxa jira qaranka oo dhan ka dhexeeya dugsiyada, wadooyinka, buuraha, badda, cirkan, waxaan wadanka la wada leeyahay qofna lagama le maalinba kii dhasha iyo ka jooga uu u siman yihiin maalinba qolunba xilkaysa. TV-ga qarankana waxaanad wax cunsuriyadeen. waxaa sameeyey Daahir Riyaale xilligii Daahir Riyaale afka dowladdu markuu hadli jirtay kulmiye ka caban jiray raadiyo Horyaal la yiraahdo uu sameeyey waxyaabo badan buu sameeyey. kulmiye markuu qabsadana iyagunbay wax hadleen. haddii berri wadani qabsadana iyagunba wax hadleen. TV-ga qaranka haddii meel dhexe la sheegay waa in arrin qaran la isugu yimaada. TV-ga qaranka, idaacadda qaranka, wargeyska Dawan, waxyaabahaasoo dhan inta badan waxay ku hadlaan afka dowladda. adduunka oo dhanna wuu inagala sameeyey. laakiin telefishin yaa iska leh, ma kulmiyaa leh, ma muuse biixi baa keensaday oo iska leh, ma dowladda hadda joogtaa iska leh, waar mucaaridada iyo miyaynaan kala garanayn waxa qaranku leeyahay waa noocma. bal marka uu garyaqaankii dhannaa ee sidaasi ee looyarka ahaa ee aqoonyahanka uu TV-gii qaranka nooca ula dhaqmayo iyo uu TV-yadii kale ka dhex saarayo uu sidaa huruufayo, maxaad u malayn markaa dadkii caamid ahayd? markaanu leenahay markaasi aanu wax ka sheegayno huweniyo dowlado kale iyo dad baan soo weeraray, war dhexdeena aanu sifayno, war waa in lala xisaabtamay ahayd oo loo yeedho kuushinisla weydiiyo la yidhahdo war TV-ga qaranka TV-yada had kala saartay. laakiin miyay hay-adihii isla xisaabtankii? waa dowladda aabbaheed wastay oo wadankii burbursay oo aanaan garanayn meel ay ka socoto sidaa isku dhex fadhida. waraadeer kan iyo kuwa kale ee wariyaasha isku sheegaya, garyaqaanada, niman kaloo wadaado oo meel baasoo halkaasiyo iyaguna inuu dalku dumalay, waar bal guuleed difaac wadankan adeer isagu wuxuu kusoo barbaaray Soomaaliland, wuxuu kusoo barbaaray dalkan, waxa uu wax kusoo bartay dalkan, halkeeba u yaqaana marka halkuu socdaa. inamadan xaragoonaya iyo magaalooyinka quruxda badan iyo daarahan dhisanaan maayaan, wallaahi haddii wadankan inta sidaa lagu sii wada la burburiyo looyarana lahaan maayo xorriyaddan lagu jiri maayo. intaasaan kaga baxayna dibac. waxaan u galay ninka la yidhaahda Abwaan Kuchare, nin rageed halyeey hanti qaran weyn. waxa uu runta u sheegay reerka la yidhaahda Samaroon, annagaa ku raacsan inta uu yidhi ninkaasi, adeer ma been baa laysku sheegayaa saamigaa doonaysaan Samaroonay? ama reeraw dalow, maxaad hore u sheegi weydeen? maxaad hore noogala hadli weydeen? ma maanta baxanta xabad kaga dhuftay halkaayo daarood baa la soo saqtay iyo balaayi iyo huweniyo Soomaali weyn oo dhan? maxaad runta waxaad maanta doonayso hore uga hadli weydeen? buuri wuxuu yidhi, haddaad saami wax ku doonayso hal gobol baa tahay Soomaaliland, dee waa intaasoo gobol gobol baad ka tahay, beersantiga gobol unbaad helaysaa way. haddaad tiro doonaysaanna waxaa la xisaabinayaa intay isdiiwaan gelisay ku nool gobolkaaga, gobollada kale dalka ayaad u dhigantaa maroodi jeexadeer caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo keliya 2,500,000 oo qof ku nool yihiin. gobolkan aad sheeganaysana 900,000 ku nool, maxaad markaa masaami dadeed baad doonaysaa? haddaad saami reereed doonaysana ood leedahayna, dee waxaad u dhigantaa intay habar awal qaadataa, ama habar jeela qaadataa, ama garxis qaata, amase arab qaato, ama wilsangiri qaata, ama dhulbaxanta qaato, ama samaroon qaato, ama ciise qaato, waa isaa loo qeybi. haddaad leedahay reere inu nahanayna, dee saaq oo keliya wax kama doona sida Soomaaliland dhanbaad wax ka doonaysaay, ma dhibaana intaan doonaya in leegsiide. Abwaan Kuchare markaa hadal cad buu yidhi, si waa ninki keliyaata ee ku dhac yeeshay ee runta u sheegay. maxaa looga ooyayaa? muxuu hadalka uu idin yidhi idin gubayaa?
kuwa badan ee reer Soomaaliland ama isaaqaynta sida uu buurinayaan leh kulama socono hudo hudo waa runtu sheegay yaal beej maalinta ay qolays hayaan uma reer oo dalba barkana ka qabta de waa runti maalinta buu yiri ay Soomaaliland ma isaaqba yar la yaci layra umbay dhabarka naga qabta soo qaatay SNM waa intan xalayda wuxuu soo qaatay xintaas soo jeer waa intan hore u lahayn waynu isnaqaanaa waynu isugnaa runbayn isku sheegnay runtii yidhi sanax cabwaan ku jarana inta xag xaganaysa ee hareeraha siidanaysa adar waa la garanaya ha laga hadho rageed weeye abaan ku jaro waxaan leenahay hore u socadeer waana tusaxsan tahay an ka sii socod cabdikariin axmed mooge liibaan waa dhal mujaahid adeerkii iyo aabihiiba waxay ahaayeen mujaahidiin waxa weeye isagana hooyii laygu dhalay magaalada hargeysa xanatada ku nooleen la halmaami jiray toolay reer hargeysa uu dhanka adiga xigtaa mid xaligii soo gelisa ninkii ahaa soo maxamed mooge muhiin adeerkii muhiin waa ninkii u gudgalay maantan ragga qiimihiiga garanayeen looga soo dhacayn Soomaaliland isaga ka mid ah halkaasuu istaago xuuri waar way isku dhex jirtaay kacinta Soomaaliland wuxuu yidhi waa reer Soomaaliland waa la ina soo weeraray dad aan haweysan jirin Soomaaliland baa soo weeraray nacas kastaaba way usoo qaadi tagtay doqon kastaaba afkii soo fidisay reer Soomaaliland ma rabaan inay difaacaan way aamusan yihiin waxaad moodaa inay baqarayaan waxay moodaan baalahay laga rifay waxay moodaa inay habraamayaan waynu xaragoonaynaa oo waxaan ku risaasayn isku daawananaa adeer qarankan difaaca sida uu sheegay cabdikariin axmed moogana qaranku cidda ay ka dhimanaysaa waa innaga war reer Soomaaliland adeerayaalow fadhiga ha laga kaxo ha la maqlo war kiliibkan iyo gaarsiiya cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland meel fog ka tuura sheergareeya aynu cadowga iska celinno